wareegtooyin madaxweyne oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo nuqul kamid ah uu soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishanka caalamiga Star ayaa waxa ay u dhignaayeen sida tan wareegto xilka qaadisa ku socota maxamuud abdi dacar wakiilkii hore ee Soomaaliland ee midowga Yurub ku socota ayaan maxamuud axmed wakiilkii hore ee Soomaaliland ee dalka boqortooyada Ingiriiska ku socota sulub warsame xuseen wakiilkii hore ee Soomaaliland ee dalka Norway ku socota abdalle muuse axmed wakiilkii hore ee Soomaaliland ee dalka boqortooyada Saudi Arabia ku socota cali maxamed axmed wakiilkii hore ee Soomaaliland ee dalka Yemen og yasiin maxamuud xiir faratoon wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ujeedda xilka qaadis mudan ayaa liya marwooye si aad la socotaan xilka qaranka ay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmada ciddii hanan karta sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaaday xilkii aad u haysteen qaranka waxaan idinka mahadcelinayaa muddadii aad haysteen xilka qaranka magacaabid markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad markaan tixgeliyay ahmiyadkiilada dabadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland u leeyihiin dhismaha qaranka markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayo aragnimadooda markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalan karta xilalka markaan sameeyay la tashi waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkani u magacaabo mas'uuliyiintan cabdi cabdillaahi xirsi maxamed wakiilka Soomaaliland ee boqortooyada Ingiriiska salaan xasan kayd cabdalle wakiilka Soomaaliland ee midowga Yurub yuusuf maxamed guuleed boodle wakiilka Soomaaliland ee dalka Itoobiya maxamed maxamuud aadan samatar wakiilka Soomaaliland ee dalka Norway axmed jaamac shire wakiilka Soomaaliland ee dalka koonfur afrika mustafa yuusuf ismaaciil cali wakiilka Soomaaliland ee dalka jarmalka cali axmed cismaan wakiilka Soomaaliland ee dalka sacuudi carabiya axmed cali salaad maxamed wakiilka Soomaaliland ee dalka yeman barkhad maxamuud kaariye samatar wakiil ku-xigeenka Soomaaliland ee dalka Itoobiya waxaan uga mahadcelinaya wakiiladii hore ee Soomaaliland muddadii ay hayeen xilka qaranka ugu dambeyn war saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudud telefishanka caalamiga Star TV magaalada Hargeysa.